Kamen, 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 الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما أنت واحد موجسين وأمال وين واحد موجسين هنا ديار تهين اسبدل أنك قبحنا شغلة أنت اسبدل أنك قبحنا سعر بركة اسبدل أنك قبحنا دولة الحمادة اسبدل أنك قبحنا وأنك رادينه واحد أكتهين قبل كعوضل inu go'doon galay 7 sano u dambeeyay waxaad ogtihiin bayac mushtariga iyo xiriirka iyo isu socodka gobollada iyo wadamada aan dariska nahay inuu xiriiri galay waxaan raadinannaa nolol baan raadinannaa waxaan raadinannaa isbeddel baan raadinannaa waxaan raadinannaa mustaqbal carruurteenna waxaan raadinannaa shaqo carruurteennu inay hesho waxaan raadinannaa cadaalad baan raadinannaa waxaan raadinannaa sinaan baan raadinannaa waxaan raadinannaa Soomaaliland inay noqoto meel la wada leeyahay oo khayraadkeega iyo shaqadeeda iyo waxay ka soo baxaba loo siman yahay waxaad maqasheen kulmiga inuu ku dacweeyo waa uu leeyahay saami qaybsigiisa gobolka awdal oo ku lahaa Soomaaliland wuu dhammaaday ma kursiga guddoomiye ku xigeenka koowaad ba saami qaybsigeenni ma halkaasuu ahaa maya makaasuu ahaa maxaa u hawa saami qaybsiga aan rabnaa waxa weeye in cadaalad la helo wixii waddanka yaalla Soomaaliland loo sinaado oo cadaalad loo qaybsado waa ogtihiin gobolka shaqo la'aantu dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxday 180 bay dhaaftay waxaan raadinaynaa isbeddel aan ku xaqiijinno in wadkeennu shaqo helo in cadaalad la helo in laga baxo faqriga in laga baxo cadaalad darrada Soomaalilandna guulaysato Soomaalilandna guulaysato idinkuna guulaysta wadani ha guulaysto wadani ha guulaysto.